qiimaha uu kugu fadhiyey marka hore soddon iyo dhowr sano baad dulinimo raadinayseen
ميدان هلين لكن اللي فيه نايدين على السواء وهو ينوكي لا غيستين فربا كوا هيدا أبحار يحاوشي أرمي يبلئيو ما عرفت ميدان قوين وحويا هذا وضع أكثر وحويا وضع هلسة وضع هلسة وحويا في مدى عبس وضع حيطا هنا اللي فيه نورت عايز سلطان لفظها مرجع يدوك عايز سلطان وحويا صومالي وضع عايز سلطان باش في نورت عايز سلطان وحويا إنه وضم دوتا وضع سارا وإنه وضع القيام قولوا كاسا ليا وحان ليا عضو هاشق يو انت هنقرق يو ماركتي ميالها سكوع كاسي هنا تي عدي فضل ايه سنين وقارين قاد بان وفاح سنة رنتي ماركتي مدهرة دي بروم يخدع يو ماركتي ميالا بدون اكم بدا مارك سوميلان يو قويق قولوا برتو قولوا كاس ويا قولوا كالاوي حوي سلطان سومالي قودة هان دي مكالي يتوب بي اللي راه هذا يحبت استراكسير بيدك سدين aan bariga dowladda ada gaddihii wax aan la yaabanin wax la wadaayay hombar ilaa wax soo daabay ahayd oo sheekada ba ku dowladda sameeyna faahfaahin aanu moota aan wixii galaan lumbay ka cadaadeen waxa ay runtii waxay arin la yaab leeyahay laakiin hadda wax soo xaqaadinin Soomaali marka waxa weeye meel joogto in ay arintaas maartu u diyaar garowdo oo aan la oranin meel la weeyay iyo luhay weeyay iyo waa meel fog aan arintaas arin sax ma aha oo Soomaali meel joogto arintaas waa inay qofkii heeri ka geysan kara qofkii hoos ka geysan kara qofkii af ku taageeri kara waa inuu arintaas loo soo jeesto weeye hadii nimankaas meel ka mid ah wadanka ka soo galaan wadanka kulli way qaadanayaan xaqo weeyaan waligood intaas si raadinayaan Soomaalida waxa weeye Suudaan siyaasi uma kala waxaysmi wax siyaasad ba khaldantay Soomaali aan isku ahaan kuma ka qaadayo anuu min kismaayo inaa xargeysan inta ku jira waxa weeye anoo Soomaaliya maray anoo reerkayga la garanayaa mar cid ii tiri waxa ay socotaa iyo xagee ka timid iyo maxaa tahay iyo maxaa keenay wali maray marka Soomaalida saas isku tahay qolka u dambeeya sidaan waxa rabaa inaan u sheego ninka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud hadaladiisu aad u macaan yihiin hadalo munaasib weyn wali tiisharay baqaad ee maxaliyaan jacayl ka hadlay aad baa runtii loogu dirsaday hadalo mubaarak meesha la rabay u gaarsiiyay Itoobiyaan cadu tahay buu sheegay inuu waligeed cadu ahayd buu sheegay inaas ka dhicin inuu sheegay waxyaab badan oo muhiim u sheegay laakiin waxa weeyaan ficilkii baa moodaa inuu wali maqan yahay ficilku waxa idin ugu horeyso in ninka amxaarka ee filo Soomaaliya maaragti ku haysto faaradda Soomaali baa lagu sheegay maqan magaraad aan rabaa mid Soomaali baa waxa fadhiya ma beelo bedelaneena laakiin ugu sheegay qolba waxa ma tala siyaasadda Itoobiya adduunka Soomaaliya ninkaasi la baahiyay Soomaali isugu yaray ahay siyaasadda gudaha oo maaragti gobolladii iyo qaydaba iyo garowga iyo hablo iyo wax kale iyo waxyaabaha baahan inuu maqdaro maarka sameeyo oo raadiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wixii uu xuquuqti siyaasiyad shaab ismaayaal meel ay joogaan isku qandooyo Soomaalidu kutu la qabay hadii dhaqshaab qahay marka ay timaado adigu buunka Itoobiya iyo buunka ay rabtay in qaadato Soomaali waa ka mid ah xataa meesha rafta joogta marka weyn wax ku tarinayna anoo rooti qaraamayno anoo runtii maaragtay isugu hadlayay aad muhiim u tahay oo aan soo dhaweynay qabaanay arrintaasida waxaan keenaynaa inuu ficil karo Soomaali milyoonay haadiyo arrinta soo cadsi ka waxay tahay amaasa iyo shalay maqlayaa oo reebi harar bixida ma keenay dalalayahay si loogu dhaqtaha badan inayna hawsha u galaan beerwaan guri hawsha u galaan kaasirka waxay tahay qodobada hadda si kala soo gashay musabbixii gurukinta baarlamaan iyo system iyo doorniyo sheeganayaan waxaa akiba ma waxa iyagoo la soo marinin baraha Soomaaliland iyo guurta meel raaray dad ka soo baxay oo hawsha ka fashilay ma garanaysaa oo laftigoodu waa weyn wax boo laftigoodu qolay wax soo saaray dad hargeysa tirid waxa marka akiba waxay tahay in nimanka horto ay already bishaan January haday soo gelin ba ay February ay soo galiyaan baad la sheegaya marka waxaan keenayna Soomaaliyeed joogta arintaas waxaan rumaynaa inuu waan kala qabnaano soo bilow soo dambe laakiin mid kasta waxa muhiim ah inuu meeshii xor u yahay aan kale oo inaga inoo wada cawdo wanaagsan meel ka mid ah Soomaaliya uusan imaanin oo qaadanin muhiimadeena sidoo kale dadka hadeen hormaan kala yaan oo meel inaan kala joogno laakiin ninka soo waxora inaan isaamuyo ama aan ogeyo buuriga dheer ama magaraas ay ka shaqo u san maartay madax burgo qabanayno gabadha ku sanayn xaq islaan sax oo si joogin ayaan rajaba ayaa muhiimadu tahay adeenu miyoweyno Soomaaliya ku midoweyno dadka waxaan raadinaynaa afaagana ka reebay marka waxaan keenayaa midnimada khayr suldaan intaas aan ku soo koobay aad baan ku mahadsanahay.